sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa daafuray qorshe hooleedka gudiga afraad ee af Soomaaliga. Wasiir Beyle ayaa sheegay in af Soomaaligu shaki badan laga muujiyay, waxaana uu shaaciyay in dadka ay gabeen xurmada uu leeyahay af Soomaaligu. Dhaqanka hadda jira ayuu sheegay wasiirka in ay u baabeen dhammaan dhaqamadii hore ee ay Soomaalidu lahan jirtay, sida uu hadalka u dhigay. Af Soomaaliga waa halkan aad warwar baa laga muujiyay fara badan. Af Soomaaliga xaguu tegey baa layidhi. Ani waxaan is leeyahay af Soomaaliga halkiisii ku joogaaye innagaa ka nimid. Af Soomaaligu af oo dhaniba soo ma turjumo nolol maalmeed ku turjuma af. Kolba noloshaad ku nooshahay yuu turjumaa. Ani waa aqalkii aan ku soo koray. Dee aqal udbale buha iyo dhigaamo iyo dhigo. Yaa aqalle buha muxuu ahaa inaan horsaar iyo dabasaar, foodsaar iyo dabasaar le buha. Yaa aqal geeliisii awrtiisii joogto aan lagu raraya wax. Aqal beeraluuha oo nugidii iyo xakabkii iyo wixiisa wada saaran yihiin ayuu ahaa. Oo marashidii saaran tahay, oo irfidii saaran tahay, oo harqoodkii saaran yahay ayuu ahaa. Wixii hadii laga soo guuray oo aqalkii iyo gurigii laga soo guuray oo gurigu afaaf lahaa oo afaafkiisuna uu lahaa muxuu ahaa buuxsin, buuxsin kuna dhacma lahaa, waa soo guray halkan oo kale soo galay. Dee markaasoo albaab inaan baranno maaha, albaab inaan baranno oon kadin waxaa u jiray albaab u bixinay noqon. Bariis baa la ayaa la cunay halkii garow laga cuni jiro, garowu fandhaal iyo quduulah iyo malagse iyo lahaa iyo xeedho wixii oo dhan baastaan u nimi. Baastada wax lagu cunay leedahay, markaa wixii lagu cunayay bayna u nimi iyo malqaacadda iyo arrimo kale ayaana u nimi. Haddaad maanta halkaa ka tagtood reerkaanan u aqaana tagto, way kula yaaba tiraab Soomaali baa halaabay. Waa hadaa naga tegey weeyaan, hadaa naga tegey. Haddaad doonaysa inaad noloshaa ku noolaato, dee afka halkan u yaala qaado. Yaa muska iyo miscirishu ku jiraaye qaado, dabeetana isxabeeyo waxaad cunayso, ku habee baa lagu odhanaya ama afu samee. Ma cilmi baa naqaanay inagu, cilmi halkan imika cilmi baa ku qoran, cilmi baadhid. Dee ma cilmi baa naqaanay inagu, soo dad xoolaleya ama beerileya maynan haynu, bas ma macallin baa naqaanay. So qur-aanka inagu horay macallin. Marka waxa weeye afkii meeshiisii buu yaallaaye, aniga saan isleahay. Innagaa ka nimidoo nolol kale baynu nimidoo, dowlad baanu nimid dowlad. Hey, dowlad bal af Soomaali ku sheeg waxyaalaha la doonaya ka mid tahay inaa guddidana ka shaqeeyaan. Dowlad baanu nimid, wasiiraanu nimid, xukuumad baanu nimid, ra-iisul wasaaraanu nimid, waxaasoo dhan xaggaama lagu yaqaana laguma yaqaan. Goolaynu nimid, goole, goole muxuu yahay goole? Waa meel la fadhiisto, not dad meel fadhiya. Yaa goole waa meel ka mid a aqalka Soomaali leedahay, meel ka mid oo lagu soo ururo la fadhiista weeyaan. Halkan goolaha baa goolahu maha dad, waa dad, waa meesha la isugu yimi weeyaan. Marka waxaan isleeyahay afkii ma halaabine, innagaa soo lunay inaan soo qaadano afkii weyn halkuu yaali ka soo qaadano oo nolosheenna maanta ku dabaqno ayay tahay. Marka guddidan waxaa looga baahan yahay inay arrimaha dabagalaan baa loo baahan yahay, oy Soomaaliyeeyaan waxna yeeshaan. Matalan wasiir dee Turkiga buu wasiiruun buu yidhaha, haddana afkoodii weyn ma kelmadaasi ma Turkiga baa orijinkeedu? Ilaan dadkana way isku milaayeene mise carabi weyn? Dad badan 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 wasiir odhanaya ma jira, Pakistan baa wasiir la yidhaa. Yaa marka ma qaadanaa taa mise kelmad baanu samaysanaa? Hadday inagu adatay inaan samaysano waa yeelanaynaa, oo afkun bay soo kordhinaysaa, qurxanaysaa. Yaa marka waxyaalo badan oo dowladaysan, dowlad waa af carabi ama waaba Turki ama waaba Semitic ama waaba waxyaalo kale. Afafka noocaas oo kale inaan ama yeelanno, haddaan ereyga meelaha dalxaya sheegayaan ka soo weyno, inaan dabeetana kan yeelanay innagu ayaa loo bay. Marka guddidan halkan laga dhisayo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaaday in la dhisayo. Waxaan is leeyahay dhowr arrimood baa idin yaalla anigoo ku qanacsan kuna dheregsan in shaqadiinu qoran tahay, waxaad qabanaysaan qoran tahay. Haddana dhowr arrimood baa muhiim oo halkan laga dhawaajiyay. Mid waxa weeye afka qoran ee dowladdu ku shaqaynaysa lagu shaqaynayaa muxuu noqonayaa? Yaa muxuu noqonayaa? Alla maxaa shaqa idin taalla? Maalin walba waxaan arkaa intaasoo wax oo la qoray oo meel kale loo qorayo ereyo fara badan idin dalxaynu ka dhawaajiyey ayaa la doonayaa afka oo koraaye in lagu soo daro afkeenna ereyo. Maxaa jira xuruuf baan ujeeda, yani ereyo maaha, xarafka xarafka af carabi soo ma
in lagu soo dalo la raba anuu waxan qaba saddex daa baan leeyahay oo kala nooc ah daa anuu bixiye daa Spanish iyo qolada Portuguese ayaa ku hadlaan ya adiga oo kala weeyaan adiga weeyaan waa hodan waa kelmado far badan oo noocaas oo kala oo daa dhexda ku jirto laba laamin ayaa jirto taa in lagu soo dalo calaamad loo yeelo isdibitaanka saa noqoto daadii lama laabtana waa daa kale caadiyan waana ya daa kale caadiyan waan leenahay oo dulqaad oo kale waa daa caadiya Soomaa laakiin adiga iyo hodan iyo haddii maanta sheeko gasho waxaad ogaani waxyaalo fara badan oo daada khafiifka very important in hela loo baahan yahay afku waa koraay oo markaad wax qorto wax kale ku soo bixi waxa kale oo aan is leeyahay inay jirtaa dha laba laabanta maalin hore halkan waan ka sheegay dha laba laabanta hari adigi iyo adigi way isku darsameeno ya waan kala maray soo ma waan kala maray anigu goonideydaan inteeda u madhay eegada waan madhay iyo wuu madhay kala gooni weyn shaarka baa iga madhay iyo waxba la madhay waa kala gooni weyn ya marka waa la madhay iyo dhaacyo kale oo badan oo noocaas oo kala oo dhebele baa jiraya dee dhaacyo inaan ka dhigna ma hee dhaacda lafteeda ayaan ka bixin karaa dhiidaya Edgestone wax kale ku samayn karna oo ka khafiifsan ayaan ku samayn karaa shaarka baa iga madhay ya shaarka baa iga madhay ya marka dhaacdaasina iyaduna waxay tahay waxyaalaha ay tahay in laga fikiro ee idin yaala arrimahan la odhanayo isku dhigmaya kala dheh confusion baa ka taaganada badan baa ka taagan ma hooyoba mise waa hooyo halkan goodhowni baa ka maqay hooyaa ma hooyoba mise waa hooyo ya halkan waxa ay wax badan oo sidaas isugu wadaag oo ay tahay in la kala saaro action argue waxa faransiiska lagu dhaado loo sameeyo oo la garto inuu waxaas oo yahay oo oo ahayn ya waxa kamid ah uus baa jira soo ma uud ne uu jira uud niki garanaya ne beerelay uma garan doona uud beerelay baa garan soo ma hay hada uud na waa mid uus na waa mid marka uu iyo uu baa jira oo iyo uu baa jira mid wal oo ka shaqalka dheer iyo laba nooc buu yahay ya marka in iyagana la daba galo ayaa la idinka baahan yahay oo calaamad lagu sameeyo baydi way shaqalkan dheeri ma aha inuu laba isdaba yaala noqdo wax yaro kale noqon kara iyo kale noqon karta wax yar loo sameeyo siyaasadda kale laana waxaad u baahan tahay dhaqaale aad uga baahan tahay alaabta la soo daabacayo iyo waxyaalaha la soo sameeynayo hadhow waraaqo iyo waxaad u baahan tahay wax ugu yar ee ugu economisan ee sameeyso ayaa lagaga baahan yahay marka taana waa la idinka baahan yahay inaa baldibu eegtaano resinka maxaa la yiraahdaa inaane ruudka ama resinka ama asalka ama salka ereyga salka sooma salka ereyga la baaro waxaad la gelaysaa luqad kale la gelaysaa taasina iyaduna waan u malaynayaa haddaa sii kor xaadsataan waxyaalo kaloo badan baa idin yaalay inay iyaduna tahay hawl inoo taala marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay shirkan aadka u qurux badan aan aad u daneeyay anigu waan inoo furayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa idin salaamayaa waana idin soo dhaweynayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa yuusuf shaacir wuxuu yidhi afku waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dowladdu leedahay muxuu ahaa inaan loo baahan yahay dowladdu inay horta waxa dowladdu leedahay wasaaradda maaliyadda iyo department ka mid a weeyaan afkana marka xag ayuu soo gelayaa waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadano afka dib u dhiskiisa iyo dhisidiisa haddaanu dowladda naarinta yacni maalka dowladdu leedahay buu ka mid yahay usuusha dowladdu leedahay buu ka mid yahay aad iyo aad baad u salaamantihiin shirkani quruxda badani waa inoo furan yahay aad baad u salaamantihiin cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho